een waa hagaag daawad yar sidaad ka warqabtaan een xulka gobolka Hawd ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee maanta u baxa een af wareega fardhamaadka ama semi-finalka een hada waxa barbarkayga fadhiya gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare een gudoomiyaha ku soo dhaweeyay television koon cable bal dareenkaaga ku aadan guusha aad garabta gaadheen bal hadda nooga war alxamdulillah aad iyo aad baad u mahadsantahay oo cable tv iyo maxamed shoker iyo team koodhan wa salaamaya aad iyo aad dareenkayga iyo farxadayda aad iyo aad baan markaa ugu horeysa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu mahadcelinaya mar labaadna tiimkii gobolka Hawd guushii ay keeneen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadaal badan runtii cayaar aad u fiican bay badhanina keentay Hawdna cayaar aad u fiican bay ahayd guushiina gobolkayaga Hawd bay raacday marka waxaan leeyahay taageerayaashii gobolka Hawd dabad iyo gudo hambalyo waliba waxaan taage waxaan aad kuwa garoonka daawanayo kaliyata u hambalyeen maayo taageerayaashay xoog leh ee gobolada Soomaaliland taageera gobolka Hawd iyo dabadaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa horey inuu soconayna insha allahu laba ciyaaroodba koobkii nooga hadhay inaanu hantino rajada iyaduna insha allahu waxaan rajaynaynaa inaan koobka sidaan mar horeye mar kasii horeysaba u sheegay annagoo tuurta ku sidnaa inaanu gaarsiino bal gobolle ayaan rajaynaynaa harunta gobolka Hawd afar sannadood inka badan baan imika cayaara gobolada la qabanin horena waa loo qaban jiray Hawd meel fiican bay ka gaari jirtay maantana dardar iyo niyad iyo isku xidhnaan iyo guddi aan sameeyey oo habeen iyo maalinba aan seexan iyo dadaal baan maarata halkaa ku soo gaadhnay ciyaartoygayga dhammaantood kuwa orodada iyo kuwa basketka iyo kuwa kubadda cagta galabta badiyey dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo ciyaaru way sii adkaanayaan maadaama afar dhamaadkii aad u sii baxdeen ciyaarta semi-finalka aad ciyaaraysaan haddaad badisaanna final baaba tagteenba marka baryada xagga ka war koley aad iyo aad baan rajadayadu u fiican tahay ciyaart kasta ta kale way ka adagtay sidaad maxamed u garanaysid annaguna dardar cusub iyo khibrad badan iyo macallinkayaga maanta waad arkayseen ninka la yidhaaho shambadhiro difaaci weerarkii buu bedelay oo difaaci buu bedelay si loo gaaro guusha isagana runtii khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa waan ugu hambalyeynayaa markasta ciyaartu soo adkaato si adkaatana annaguna waan moraalkayaga uu sii adkaanayaa Axmed iyo Honkabil waan inii hambalyeynayaa kulanka waan ku jiray ilaa dhammaadkii waan daawanayay laakiin madow markay noqotaan ka soo baxay aad iyo aad baad dhammaantiin bahda Honkabil aan ni salaamayaa oo mahadsantiin.